أبوان صومالي ده وحبيل كان وح أبدل كان لا أجان الدل أجون قال كنفتي سدل بقول حرت فلسفة ده استعمالها النظام كهاد ماشي جو وعسيدة صو قف عراق بدله هو وح قيمين كره هو وحين صومالي وحان صو سعودية تنهد له تاني يسكو حري كره أيك فكرة يعني إني مطعنا ماشي مدان That's why هذا ماشي وسامين تبدين هندلا يا رب دهني صو سامين لي لكن وحان أجين بقى wiil ka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ay maanta la soo saaray oo leeyahay waa yiri waxba ma ogaa waa ka xub ogaal badan yahay waa odayaasha caadiga ah og yahay odayaasha caadiga ah sababtoo ah social media uu la socda within seconds il brixiyo gudahood buu adduunyada wax ka socda maanta Ukraine iyo adduunka oo dhan baari kara odaygaas waxa laga yaabaa inuu television raasado sidaa darteed dadka horta sababta loo dilayo waa falsafad qaldan oo dadka dhalinyarada imaanaya ayaga naftooda wax waa fahamsan yihiin horta aqligooda laguma dheeri karo labo gudoomiye mursal maxaa loo soo celiyay horta un asaga iyo farmaaji iyo dadkii mataana inay in la weydiiyo ku fiican tahay laakiin annaga intaa xogaalka u nahay waxay tahay gudoomiye maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan aad baa loola diriirsanaa gaar ahaan madaxweyne cabdicasiis inuu soo reebo uu xilka u diiduu rabay saasaanteena bay dhabaa ka jirta culays badanna waa jiray dagaalka ugu weyn ee socday inta aan la bilaabin golaha shacabka meeshu ku socday koonfur galbeed number one asaa ahaa laakiin duruufaha siyaasadda mar walba waa isba bedelaan annaga xanta suuqa waxaan dhahnaa gudoomiye maxamed mursal dabcan saaxiibkiisii siyaasadeed ee farmaajo waa u turay laakiin muxuu ugu taray su-aashaas dad badan isweydiinaya ayaa jirto annaga suuqa waxaa ku jirta xanta ah ninkan waxaa badbaadiyey nin la yidhaahdo cabdixaashi cabdullaahi ee badbaadiyey cabdixaashi cabdullaahi wuxuu ahaa gudoomiyaha golaha aqalka sare maxamed mursalna wuxuu ahaa gudoomiyaha golaha shacabka laba jid bay kala qaateen inaan labadooda midna hadda amaano midna weeraro ma rabo midna wuxuu mataqaana qaatay jidkan qaldan ee uu hormuudka ka ahaa maxamed cabdullaahi farmaajo walaalkay maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan jidkaas qaldan uu ku raacay waa u xalaaleeyey kuriska ugu dhuftay gudoomiyaha aqalka sare iyo golihiisa aqalka sarena waa diideen waa midda wadankaana badbaadisay maanta mudda kororsigii waa kororsigii iyo nooc kasta oo khilaaf iyo wax walba oo mataqaanaa nimankan isku dayan inay wadanka waxays faa'iidada labada aqal ayaa meeshaas mataqaanaa ka dhashay wadanka inuu hal meel isla wada raaco hal qolo wada afduubato ayuu ka badbaaday marka waxaa la yidhaahdaa aan usoo noqday maxamed mursal wuxuu ku badbaaday ayaa annaga suuqa siyaasadda kaga sheekaysanaa ninka la yidhaahdo cabdixaashi cabdullaahi oo mucaarad ku noqday oo kasoo horjeestay fikradihii qaldanaa ee farmaajo in mataqaanaa uu kursigiisa soo qaatay welina mataqaanaa inuu jahdi aqalka sare qabto diyaar u yahay ayaa waxay keentay in la yidhaahdo war ninkii aad soo isticmaasheen meel ogama tegi kartaan oo ma aragtay intaan muxaafid idinla soo ahaayo shaqada idin fulinaayo kii idinka soo horjeedayna kursigiiba soo qaatay macquul ma aha marka xoogaa yaraa mataqaana meeshaas ilaahay u xoqay saasaan dhahnaa inkastoo xishoodkaas iyo damqashadaasba aanay jirin marka muudeyba saan laguma yeelan laguma sameeyeen haddii maxamed sal la sameyn laha marka maadaama ninkii kasoo horjeeday uu soo qaatay kursigiisii isaguna wuu sawaayay saas waa laga yaabaa waxyaabaha oo aan loo malaynaya laakiin un damqashadaas inaanay jirin muudeya daliil u noqotay shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha